magaalada Breda waxaa lagu qabtay xaflad lagu xarig jaraayay warshada Breda qaybta kaydinta iyo qalajinta kalluunka Breda Fishing Company. Waxaana furitaanka xafladda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka heer gobol iyo heer degmo, isimo waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyay Marti Sharafti ka soo qayb gashay xafladda. Shirkaddan waxa weeye waa furan tahay maanta aanu xalli ka jarnay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo inay si kor usii kacdo, waxa weeye shaqadiidana ku guuleysato, ilaahayna uu ummadda faa'iido naga siiyo. Qaybti horetana goobjoog baan ka ahayn oo ahayd biyaha ee safaysan iyo barafka iyo korontada oo maanta ni waliba marawxad iyo laambadi u shidan tahay. Tanna waxaan leenahay waa qaybtii labaadoo kalluunkii asbuuc la helayay oo laga dhelgaayay oo dayacmayay oo la qubayay asbuucna aynu ka gaajaysnayn oo sida baddu markay kacdo ama kalluunkaba marag la waayo ayaa maanta inoo xeraysan oo subax walba ay la soo baxaynaa noocaynu doonno. ilaahay baa inoo gartay, walaalaheenna garansiiyey inay inoo ka faa'iideeyaan iyana ka faa'iideystaan. maantana waxaanu xariga laga jaray barafkii kii kaydka ahaa ee kalluunka bareeshka ahaa, waxayna gaarsiin doontaa waafacayaa nooca hadda maanta laga jaray. dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka soomaaliya ay wada gaarsiin karaan, maxaa yeele waa kalluun fareesha oo hadduu helo qalabkiisa lagu qaado gaari kara meeshii la doono caalamka. waxaana hegsanaysaa inay ka qayb gasho ganacsiga caalamiga ah ee sida shiinaha, jabaan, mar haddii fareeshar uu helo qofku waxa uu gaarayaa inuu ganacsiga caalamiga ka qayb galo afrika oo kaleeto. alxamdulillah, hadda waa 18 oo kalluun looyaal oo aan ugu talagalnay markii baddu kacdo bilka dibadda waa kacaysaa wajiir noqonaysaa Breda shaqo laga qaamayo si aan kalluun aan ugu dhicin. waxaan ku bashaaraynaynaa maantay inaan soo kordhinay shaqo muuqata oo la taaban karo. waxaan leenahay qaybta kalluumaysata ayaa si gaar ah rabnaa inaan uga hadlo. waxaan soo kordhinay shaqadaas, waxaana diyaar u nahay warshaddu inay qaadato qabato wax kasta oo kalluuna nooc kasta oo kalluuna ha yaraado ha weyna. shirkadda Breda Fishing Company waxay ka shaqaysaa badda Cas iyo badda Hindiya. waxay leedahay kaamun badan oo meelo badan laga shaqeeyo, laga soo bilaabo Boosaaso, lagu xajiyo meesha la xaabo Breda iyo Caloola. badda Hindiyana waxay ka shaqaysaa laga bilaabo Tooxi ilaa laga gaarayo Ceelbuur. waxaan ka shaqaynaa meesha la yidhaahdo Xaafuud, Durdiya, Baarka, Albina ilaa laga gaarayo Garacad, ceeldanaane Lebed ilaa Hobyo, Ceelbuur ilaa iyo Cadale. I appreciate all people in Somalia. All Somalia people I like. All Somalia people I wakuchela. And my more experience in refrigeration and conditioning in life 20 years ago. I am starting working. I am very happy in Breda city. Abdul Aziz, waxaan ku naqaan waa nin khayr badan. waa nin ma aragta jecel horumarka. annaga wuxuu nagala qayb qaata bangiga guud ee gobolka oo ku yaal degmada Cawle. markaan dhisaynay wuxuu ahaa ganacsadihii keliya ee nagu gacansiiyey, taasina wuxuu mudan yahay inaanu mahadcelinno. oo annagu waan gudbinno, waxaan ku ognaa inta ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa. warshaddii waa ujeedano, xarigii waa ka jaray, waana inoo furan tahay, shirkuna waa inoo xiranya, xafladdu waa inoo. warshadda Breda waxa ay hore u bixin jirtay barafka, biyaha iyo korontada, waxaana haatan lagu soo kordhiyey kaydinta kalluunka freshka ah. Salaal Ibnu Salaad, telefishinka iyo raadiyaha SBC magaalada Breda.